Avevo un mulo. Ayaa soo igu soo galay markii laba wiil aan dhalay oo yar yar ay iga soomeen. Wiilashaasna shan iyo toban ma gaarin, marka soomkaas ma jiraa maya, iyaga soomkaasuna Allah uga dhigo, laakiin adiga kaama soomi karaan. Markii aad musha ka baxdaad roonaato, baaqadihii soomka lagaa rabaa, intaad musha ku jirtana hadduu ku dhibayo waad iska afuri kartaa, laakiin ciyaalkayga yaryarkaan dhihi iga sooma maya, kaama soomi karaan.